kusoo dhawaada warka habeenimo calaamada media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarkoon meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ah qodobka xasaasi ah soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah ayay filla Soomaaliya u diyaarisay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadmaniyay qorshihii u dambeeyay isla markaasina farmaajo Fahad Yasiin ayaa dheelaya qorshihii ugu dambeeyay guddiga doorashooyinka dadban iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu wadaa in maalinta berita ahay doortaan gudoomiye iyo ku xigeenkiisa xilli maalintii shalay ahayd ay soo saareen shaqooyin u qabsoomay muddada ay ku sugan yihiin hoteelka Desale ee magaalada Muqdisho isla markaasina hoteelka ugu qaalisan sida xogta aan ku helayno guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa wada qorshe maalinta berita ahay oo khamiis ahay ku doonayaan gudoomiye iyo ku xigeenkiisa kuwaasi oo si rasmi ah ula wareegaya jaangooynta howlaha horyaala guddiga isla markaasina muran xoogan oo ka dhashay guddigaasi sida xanta aan ku helayno gudoomiyaha guddigaasi ayaa loo wadaa in loo doorto agaasima ku xigeenka guud ee madaxdooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qaraabo la ah ama in maadeer la ah Fahad Yasiin oo ah nin si weyn u taageersan madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin isla markaasina la doonaya in gabi ahaanba doorashada dalka halkaasi u afduubaan madaxweyne farmaajo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka bidiyay diidan guddiga waxayna ku baaqeen in la kala diro lana soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo heshiis lagu wada yahay isla markaasina musharaxiinta ummadda Soomaaliyeed u wada siman wuxuu guddigan ka kooban yahay xubno ay magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay ka yimaadeen dowlada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17 September isla markaasina guddiyadani ayaa weli ka maqan Puntland iyo Jubbaland magacaabista guddigani waxay timid kadib markii habraacyadii heshiiskaasi la dhammaystiray ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uuna saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guddigan ayaa dhammaystay dhammaan howlaha aasaasiga u ah guddiga waxayna maalmaha soo socda gudageli doonaan shaqooyinka kale ee muhiimka ahi kuwaasi oo lagu hagayo doorashooyinka dalka isla markaasina mar haddii oo Cabdinuur noqdo waxaa boqolkiiba boqol ummadda Soomaaliyeed ogtahay in madaxweyne farmaajo oo ku soo bixi doono codadka ugu badan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasina afarta sano ee soo socoto madaxweyne ku noqon doono si kastaba ha ahaatee berita ayaan ka warsugaynaa wixii ka soo baxa guddigaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo xil u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii hore arrimaha dibadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maanta Yuusuf Garaad Cumar u magacaabay inuu noqdo ergega gaarka ah ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed xilkani ayaa waxaa baneeyay la taliyihii ugu dhowaa madaxweyne farmaajo Maxamed Balal oo hadda noqday wasiir dowlaha arrimaha dibadda wareegta ka soo baxday filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo uu danjire Yuusuf u xil saaray inuu sii anba qaado doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshahaasi wadajirka ahi ee heer gobol farmaajo ayaa u igmaday danjire cusub inuu xoogga saaro wax wada qabsiga daris wanaagga iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale amni iyo siyaasadeed ee dalalka gobolka waa muhiim in qorshaheena muddada fog uu ku qotomo sida aan mar labaad u soo celin lahaynay doorka dalkeena uu ku leeyahay gobolka arrinkaasi oo sanadihii lasoo dhaafay aan ka gaarnay guul waaweyn oo waxtar u ah xasiloonida iyo horumarka mandiqada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay filla Soomaaliya sidoo kale waxaa wareegtada madaxweynaha lagu sheegay inuu danjiruhu yahay xel dheere diblomaasiyadeed oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee qaramada midoobay ee New York ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa danjiraha u rajeeyay in eebe uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus isaga oo kula dardaarmay in uu sii joogteeyo daacadnimada iyo hufnaanta lagu yaqaanay inuu ugu shaqeeyo magaca iyo matalaadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xog xasaasi ah Axmed Madobe oo si toos ugu hanjabay filla Soomaaliya isla markaasina sheegay in ay ku cayaarayaan filla Soomaaliya dhuxul dab ahi Axmed Madobe ayaa yiri waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha ku cayaarina dhuxul dab ahi ayaad ku cayaaraysaane wax aadnaan garanayn ayaad ku cayaaraysaane ha ku cayaarina meel aadnaan horay u arkina ayaad maanta ku indhas dilaacsateen oo ula jeedo filla Soomaaliya in ay maanta ku indha dilaacsadeen Fahad Yasiin iyo farmaajo ha ku cayaarina ayuu yiri guriga aad ku jirtaan ee askariga Amisom ilaalinaya waxaan leeyahay Soomaaliyay gogol nabadeed isugu imaada oo tashta oo doorasho sidii ay u dhici jirtaa u dhacda ayuu yiri isla markaasina hanjabaad culus oo la leexasho lahayn ayuu si toos ugu diray filla Soomaaliya isla markaasina ula jeedo meesha hadda ayaad ku cusub tihiin ha ku cayaarina filla Soomaaliya haddii kale gurigaasi ayaa idinku gubanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo khudbad u jeedinaya ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go'an
tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka ugu dhacdo qaabkii lagu heshiiyay isla markaasina ay Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacaysa deegaanadeeda isagoo xusay in dalka ay astaan u tahay 4 sanaba mar in doorasho xalaal la qabto waxaan dooneynaa gobolka Gedo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo waxaan rabnaa inaan Soomaali u horseedno doorasho xor iyo xalaal ah waxaan rabnaa in Jubbaland ay la sinnaato dowlad goboleedyada kale waxaan Soomaali ka dalbaneynaa inay gartanada qaadaan annaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in maamulada dhan ay doorashada qaybtooda qabsadaan Jubbaland la dhaho annaga u qabaneyno ma xaq ba ayuu yiri arintaas wax garadka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaan u deyneynaa inay garteeda qaadaan oo sheegaan waxa Jubbaland inta kale ay uga duwan tahay ayuu yiri Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xanafta leh ee ay adeegsanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo diinta ka saaraya dadka ka aragtida duwan sidii lagu yaqaanay buu yiri fikrada xag jirka ah ee argagixisada wax loo dul qaadan karana ma ahan ayuu yiri war colaadii aflagaadu waan ka soo daalnay shabaab ayaa tagfiiri jiray cidda ka aragtida duwan oo yiraahda waa waajib in la dilo maalmahan waxaad moodaa in warkaasi uu ka bilowday muqdisho filla soomaaliya waad maqlaysaan maalin dhaweyd dadkii shabaabku murtadiinta u yaqaaneen hadday a iyo b u kala baxayaan soo dhibaato maahan ayuu yiri axmed madoobe isla markaasina filla soomaaliya ayuu hanjabaad toos u jeediyey si kastaba ha ahaatee farmaajii fahad yaasin ayaa waxa uu ku yiri dhimbil dhuxul ah ku cayaarina haddii aad ku cayaartaan guriga aad ku jirtaan ayaa ku gubanaya dhinaca kale xog xasaasiya dowladda soomaaliya oo sheegtay sababta ay kenya ugu aragto cadowga etoobiyana saaxiib ay u tahay wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sababta ay xukuumadda uu ka tirsan yahay u kala dooratay dowladaha dariska ah ee kenya iyo etoobiya oo mid ay ugu aragto cadow midna saaxiib wasiirka wuxuu xukuumadda nairobi ku eedeeyey inay xadgudub cad samaysay arrimaha gudaha soomaaliya wuxuuna si mid mid ah u dul istaagay eedaha ay u hayaan dowladda kenya isla markaasina dhegta dhiigga u daray waxyaabaha ugu horeeyo ee lagu eedeeyey kenya waxaa ka mid ahay sida uu wasiirka sheegay inay safarada ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale aysan kenya dhowrin darisnimada iyo madax banaanida wasiir dube wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in kenya ay marti geliso dad uu ugu yeeray inay dhib ku hayaan dowladda soomaaliya taasina uu ku sheegay inay tahay wax dhinac marsan darisnimada qaranka dhanka kale mar su'aal laga weydiiyey waxaa wanaajinay xiriirka etoobiya isla markaasina xumeeyey kan kenya wuxuu wasiirka sheegay in farqiga labada dal u dhexeeya ay tahay in etoobiya aysan ku lug lahayn siyaasadda soomaaliya halka kenya ay waddo qaab dadban oo ay ku soo faragelinayso arrimaha jira dhanka ganacsiga ayuu taabtay isagoo sheegay in kenya ay diiday inay ka faa'iidaysato wax soo saarka soomaaliya balse keliya ay doonayso inay iyadu dhaqaale ka samayso waana sababta ay dowladda u qaaday go'aanka ka dhanka ay xukuumadda nairobi ugu dambeyntii wasiirka wuxuu kenya ku eedeeyey inay ka baxeen qaybo ka mid ahay gobolka gedo wuxuuna muujiyey inay taasi qayb ka tahay waxyaabaha ugu weyn ee keenay inuu xumaado xiriirka labada dal si kastaba ha ahaatee ciidamada kenya ee ka tirsan amison qaybo ka mid ayaa waxaa la yidhi degmooyin ayay ka baxeen ama deegaano ay ka baxeen isla markaasina dhowr sano ka hor ururka al-shabaab laga saaray haddana ururka al-shabaab ayaa dib u qabsaday taas ayaana keentay carada ugu weyn ayay leeyihiin sidoo kale soomaalida inta badan wajeer marta ayaa aad loogu dhibaa sidoo kale waxa ay doonayaan oo keliya inay ganacsiga ama jaadka usoo dhoofiyaan waddanka soomaaliya ayagana ay diidaan in khudaarta soomaaliya ka baxda loo dhoofiyo taasi ayaa caqabadda ugu weyna ay tahay in dowladda federaalka soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jarto dalkaasi kenya si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegeen dadka musharaxiinta ahi ee mucaaradka ah ee lagu soo dhisaya nairobi inay yihiin qarandumis isla markaasina ay diidan tahay qof ka soo horjeeda filla soomaaliya oo mucaarad ah inuu kenya sii joogo